ku bilaabay daawadayaal dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xasan Cali Qayre ayaa gaaray magaalada Garoowe halkaas uu uga furmayo shir ay uga hadlayaan xaaladda dalka. Hadaba faahfaahinta warkaasi waxaa sii anba qaadaya wariyahayaga Maxamed Saalax. halkan waa airportka magaalada Garoowe maanta si weyn ayuu u mashquulsanaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa soo gaaray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa iyana yimi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo waliba xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa soo dhoweeyay wafdan kala duwan waxayna ka qayb galayaan shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Garoowe berri ka furmaya kaasi oo uu ka warbixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo soo dhoweeyay madaxdan isagoo sheegay inuu yahay mid wada tashi waxaa maanta sharaf weynoo ah iyadoo maalin jimcaha tahay inaan ku soo dhaweyno garoonka jeneraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre iyo wafdi ballaaran oo la socday iyada oo maalinta berri ah haddii ilaahaydan ka dhigo uu ka bilaaban doono shir wada tashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha haddii lahayd mashirkaas oo ah wada tashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaaba dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay soo dhoweyn iyo bogaadin ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wadahadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan mahadsantii dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cali Geel Xaaf ayaa berri imanaya magaalada Garoowe si ay uga soo qayb galaan shirka wada tashiga ay u dhexeeya madaxda dalka iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamulka goboleedyada ayaa la filayaa in shirkan ay ka soo baxaan qodobba ay isla ogol yihiin waxaana uu shirkani ku soo beegmayaa xilli maamulka Puntland iyo weliba Jubbaland ay si wada jira u qaadaceen ansixinta xeerka doorashooyinku waa ay ansixiyeen maalinimadii khabiista golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la filayaa in waxyaabahaasi jira oo dhan ay ka wadaan shaqoon doonaan ammaanka magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo madaxdan marti gelinaysa ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana meel kasta lagu arkayaa calamada iyo weliba sawirada kala duwan ee muujinaya shirkan maxamed saalax SBC Garoowe